doorasha madaxweynuhu ku dhawaaqay tanaasul buu sameeyey, doorashaa lagu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labadaba waan aqbalyeynaynaa, waana soo dhoweynaynaa. waxaana rabnaa anagu soomaali baana muwaadin baa nahay, waxaan rabnaa dalka doorasho xalaala inay ka dhacdo. Shacabka ku nool magaalada Garbaare ee xarunta gobolka Gedo waxay aragtiyadooda ku cabireen kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wareejiyey arrimaha doorashooyinka amniga iyo doorashooyinka uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble, isla markaana uu baarlamaanka dib uga laabtay heshiiskii ahaa in la aado doorashadii ahayd qof iyo cod, loona laabto heshiiskii 17 Sebtembar ee uu aado dalka doorasho dadban. Dhanka kale, waxay u mahadceliyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida uu ugu tanaasulay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Anaga muxuu ahaa madaxweynaha federaalka, madaxweynaha federaalka Farmaajo isku wareejiyey golaha baarlamaanka, muxuu ahaa ku wareejiyey, muxuu ahaa isagoo wasaaraha, waan ku soo dhaweynaynaa, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa shalayto dalaha shacabka qaabkii ay u soo dhaweeyeen in loo laabto heshiiskii 17 Sebtembar horey ayagoo ansixiyeen madaxweynaha qarankan uu saxiixay. Runtii arrintaas aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa in madaxweynaha uu ku wareejiyo arrimaha doorashooyinka iyo nidaamka amniga inuu ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Arrintaas ayadana aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, haddana shacabweynaha degmada Garbaharey. Codsiga madaxweynaha ay ka aqbaleen baarlamaanka federaalka dowladda Soomaaliya oo tiradooda ay ahayd sida meesha ka muuqatay 141, iyadana go'aankii madaxweynaha u soo jeeday aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad celinaya madaxweynaha oo fiiriyey danta dalka iyo dadka, maadaama oo dalku lagu soo duulay oo cadow ku soo duulay loona soo adeegsaday rag mas-uuliyiin ah oo dalka inay burburiyaan ku talagalay. Marka wuxuu sheegay madaxweynaha inuu xarun ka ahay magaalada Muqdisho sax weeye, xanuun baa ka ahay waa dalku madaxda ka ahaa, aad buu ugu mahadsan yahay. waxaa kaloon aad ugu soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isagana lagu wareejiyey nidaamkii doorashada iyo sistemkeeda. Allaah kula garabgalo, shaqo culus baa lagu dhiibay. waxaan rabaa marka inaan kugu daro intaas, annaga gobolka Gedo ahaan waxyaalaha laga hadlay Sembri oo taakada laga dhigtay ka mid tahay. gobolka Gedo gorgortan kuma jiro, wax gorgortan yar ayaa laga gelin, adigana ha aqbalin, annagana ma aqbali doono, xataa haddaad aqbasho ma aqbali doono. aad baad u mahadsan tihiin. waxaan soo dhaweynahayaa arrinta baarlamaanku gaaray. aad baan u soo dhaweynahayaa. waa raalli baan ka nahay in ummadda Soomaaliyeed dhibaatada laga daayo oo isku wada qaato oo midnimo iyo qarannimo laga shaqeeyo. aad baan u soo dhaweynaynaa danta ummadda ku jirto, qarannimada ku jirto, horumarka ku jiro, iyo sacabadaada looga dhirgaa. digniina waxaan siinahayaan una sheegayaa dadka qaswadayaalka ah oo inta sharaf kaloo qaranka rabto ka hor imaanayso inay danta ummadda soo raacaan oo dhibaatada iyo waxaa yacni ummadda dib u dhaca ku ridaaya ay ka daayaan. saasaan soo dhowa. raalli baan ka nahay. waa nin astaayil qoladii hadda ka shaqaysay oo arrintaas samaysayna. aad baan ugu mahadnaqayaa in la is-aamino oo yacni shaqsi kasto shaqadiisa loo madax banneeyo. aad baan u soo dhaweynaynaa. Cabdi Maxamed Aadan, Raadiyo TV-ga Qaranka, magaalada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo.